بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو عبد الناصر يلي هلكا وحان كسو جيديني يا قبي قاشان وعن كوغل يا سلسلة دي قراوسي تاسو ان انتو اعصي هلا مرشاقو قاشان وا قبي كردان اه قبي قنتال او تريي حسين اروريو قاشان وحان كوبلا ويسيدا قبي هورسكي قول لبا ايقو دو قلي قو ايقو با انكستو نقل انقورتي قولي هيدا ننقر فايا بانا اي حاجة دي قول لكينا اي انقلو قراوسي بارك بدن باقا سوى قلي جاقو قلي قوي ادا قوب تصور ديگا يقو ديگا ادا اچال كيو قرص صوفر قراشبا ادا انكو قوغا احنا انقليني قراوسي با نكي سوى انكو قول ودا تهي قمان اي مدنان تا دوا قيل لبحي اي قرنا وادو لا ده اينا يقوري راع داي gaara raxula iyo waxaad gabiyo soo goydo alla ilaahay goobta la rabay soo adiga gaare afarta gaadiyan marshiil gobol dhigaygiidhe gariiqaan wanaag soo wadi geesi hadalkiidhe afar kalena anigoon gambayn baa soo gudbinaya qalbi dhagax raggii geeyayoon gabana reebaynin geda iyo bakool iyo raggaan gobol difaacaynin gaashaan dhig hurudkii raggaan gulufna qaadaynin gabro lagu afaftiyo raggan gees u talinaynin carabta gareys kale raggan gees ba marinaynin gunad aan badnayn iyo raggan giniga diidaynin aroriyo gabaygaagi baa soo garwaaqsaday ka gadooday gacalow raggaad geesi ku amaantay ka gadooday gacalow raggaad geesi ku amaantay u daruuri gaashaan gantaal garashadiisaga afarta godkii aan la rabay gooni ma u seexshay misku geeyay gumacyada rideen goor ma kala haatay afar kalena anigoo dambayn baa soo gudbinaya sida geel jirna xaro haddana cadowgu guul guulo oo goobtu istaagaba isagu cabasho geynaya goor bay rag dhaarsani garuun ooga didiyaane gaalleef ba isagoo situu gees u cararaaye wuxuu soo buxleeyay war buu soo gigimiyaaye kolkaasuu sida ruux la gubay riinka gurayaaye iyaguna gaddaasoo kale galabta joogaane iyaguna gaddaasoo kale galabta joogaana ka gadooday gacalow raggaad geesi ku ammaantay u daruuray gaashaan gantaal garashadiisaaga aar gudasho wuu haybiyaa ruux garaad badane nin walbaa wuxuu geystabaa galaya taariikhe gami maayo ninu good cunayo gooya nimu haayo gami maayo nimay geenyadii cadowgu goohaane gami maayo geyigii nimuu gaal ku tumanaayo soomaaliya gacmo wada jir bay geed ku jabiyaane garowsada hayaankuba inuu sahan ku guuraayo garowsada taladii la rugaa inay guusha taminayso garowsada inuu eebahay jooga garabkiina garowsada inuu eebahay jooga garabkiina waa gabaygii gaashaan wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.